Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha qaaliga seetiin caafimaadkiina waa walaashii farxiyo cire janalka iga daawanaysaan waa farxiyo cire janal maanta maxaa idiin wadaa waxaa iga barateen cunto laakiin maanta waxaa idiin wadaa qiso aan jeclaystay inaan idinla wadaago insha allah sheekadan waxay ku socotaa naagtan waxayna leedahay hal gabar iyo ninka gabadha ay u dhasho ayada qabay naagtan waxay ka dhalatay famil taajir ah waxayna jecleed ilaa yaraanteeda inay lacagta ay micno daro ay u isticmaasho maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadheeda meel ka dhacayso kadibna gabadhi way dhimanaysaa asbaabta ay meesha uga dhacdana lama yaqaano kadibna ayaan markii la joogo ninkay nacaysaa waxayna sameynaysaa habeenada ka mid ah ayay waxay u qasay daawada hurdada markii uu seexdo kadibna biinka cirbadaha lagu dhajiyo amba cirbad ayay waxay sameynaysaa ayay indhaha uga muday kadibna markii isbitaalka la geeyo dhakhtarkii wuxuu dhahaa waxaan allergic waaye dhakhtarkii allergicna yihiin u qaadanayo ninkiina sidii ayuu wuxuu ku naqanaa indhoole kadib guriga ninka dadka ehelka la ninka ehelkiisa calashaan familkiisa iyo asxaabtiisa naagta familkeeda waxay u haystaan ninka in ay ka taxadirto ay hayso calashaan teekarayso laakiin saas ma u ahayn ayada weji kale tusaysay maalin ayay waxay samaysay saliid kuleel ayay wejiga uga shubtay waxay ka dhigaysay in uu asaga oo stress haayo oo rabo inuu isdilo kadib haddana mar kale waxay samaysay wadnaha ayay midi ka gelisay dhowr jeer markii isbitaalka la geeyana sidaas ayuu ku dhintay dadkana waxay u qaateen inuuba si noloshiisa oo sidaas uu ku rabay inuu isdilo kadibna waxay sida ku qaadatay insurance-giisa oo gaara $200,000 kadib ehelkii sidii ayaan markay joogtayna nin kale ayay guursatay markay lacagta kasii dhammaanaysay ninkii markay 9 bil ay isqabeen ayay haddana sidii ku samaysay ayadoo uur yar leh markay sidii ku samaysay ninka indhoola oo naqday ayay waxay mar walbo ninka isbitaalka la geeyaa asoo dhaawac dadku waa yaabeen ninka isbitaalka maxaa loo geynaa markii dambena isbitaalka la geeyay ehelkiisa la joogeen ehelkii habeenkii way isla sheekaysanayeen wiilkiisa waa caafimaad qabay waa la wacay saacado kadib wiilkiina wuu dhintay la dhahay naagtiisa la joogtay waxay dhaheen wiilkeena sidee ku dhintay mar dhawaaba kasoo tagnay wuuna caafimaad qabay ma la yaqaano marka asbaabta uu dhintay bas cidii waxay dhaheen uurkan yarka aan leedahay iska soo xaq maadaama wiilkeynana oo dhintay adigana aadan tabar aadan u lahayn way diiday waxay dhahday maya cunugayga waa rabaadi bas sidii haddana insurance-giisa ninka kale ay ku qaadatay bas maalintii ay qaadatay ciddii wayba ka dhuumatay ciddii way fahmeen waxay dhaheen inay nolosheeda dhanba aysan run uga sheegin ay been u sheegaysa dhan laakiin ma aysan dabagelin way iska daayeen uurkii muddo markii la joogay uurkii waxay ku dhashay wiilay ku dhashay lacagtina way ka dhamaatay iyadoo cunug yar haysato markaan qofay disho ay u baahan tahay way fikirtay waxay dhahday markaan ehelkeeda inay disho way ku fikirtay hooyadeed iyo walaalaheed way soo baxday cabitaanay soo qaaday guriga hooyadeed iyo walaalaheeda imaaday waxay dhahday hooyo iyo walaalo cabitaankan jirka u fiican yahay kan waay cabitaankana hore waxay ugu soo dartay daawada hurdada cabitaanka markay siisay ay seexdeen hooyadii walaalihii kulli indhihii ka mudmuday ayagana sidii indhoole ku noqdeen bas ayagoo sidii indhoole ku ay wiil la dhashay waxay u qastay daawada oo sun
sunti markii la siiyey isbitaalkii la geeyey wiilkii ma dhimanin, nasiib wanaag wuu ka badbaaday. Kadib hooyadii waxay kula talisay, hooyo waxay dhahday hantida aan leenahay dhan iyo abaartameentooyinka dhan aan leenahay aan gadno maadaama idinkana wax u jeedinina anigana aanan awood u lahayn. Hooyada way ka aqbashay hantidii wixii dhan markii la gaday oo gacanta lacagta loo geliyey. Lacagtii waxay bilowday sida horeba ay u samey jirtay inay lacagta ku ciyaarto. Ayada lacagta waxay ku sameynayeen shopping inta kalaabkan lacagta saaid ugu ciyaaray. Bas lacagtii hooyadii iyo way fahmeen walaalihii markii ay fahmeen waxay damacday inay guriga ku gubto laakiin ayaga way ka badbaadeen wax ma ku naqanin. Way ka carartay waxay aaday naagta oo u hayn jirtay cunuga oo babysitter ku ahayd. Naagtii waxay dhahday ma kula joogi karaa. Naagta ayadoo la joogto haddana waxay ku samaysay maalin guriga naagtii dab ka daartay. Gurigii inay ayada dab ka daartay lama fahmin laakiin gurigii naagtii waxaa ku dhintay ninkeeda. Naagtii ninka qabay guriga ku dhintay. Markuu ninkii dhintay kadib markii la joogo ayaan cunugeeda naagta naftirkeeda cunugeedii xanuunsaday. Isbitaalay la gashay lacag ma haysato. Cunugeeda jirro xunaa laga helay. Lacagtii naag isbitaalka joogtay credit card ka xaday lacagta ku dhiibtay qaar. Ayadoo sida leeyahay cunugeedii ka dhintay markuu cunuga ka dhigtay naagta credit card ka xada laftirkeeda waxay dhahday ma kula joogi karaa muddo. Naagtii waxay dhahday okay way u naxariisatay maadaama hadda cunug yar oo ka dhintay. Waxay dhahday okay ila joog gurigeeda markay keentay isla naagtii waxay damacday inay indhaha ay ka muddo. Naagtii way ku soo kacday indhihii wax saaid ma ka gaarin isbitaalkii la keenay. Ayadoo isbitaalka la joogo naagtan way ku sheegay ma isdhahda ma aqaan isbitaalka waxay damacdaba haddana naagtan waaba naag ayada in ay wax disho leh maskaxda uga jirto inay isbitaalka haddana dab ka daarto. Marka isbitaalka kaamirooyin iyo waxaa ku xiranay waa la qabtay. Askaraa loo wacay marka askarta loo wacay waa la wareystay. Wixii ay samey jirta dhan waa laga wada ogaaday. Ayadaa qiratay ayadaa waxa dhan wada sheegtay ileen wax oo laga fahmay amba lagu qabto malahan. Ayadaa sheegtay waana la xiray. Saas sheekada ku dhamaatay hadaa ka hesheen insha Allah sheekooyinka noocaan hadaa jeceshihiin commentiga igula wadaaga share like dhankiina waa insha Allah. Waana sheekadii igu horeysay oo idinla wadaaga insha Allah. Aniga waa jeclaa sheekooyinka noocaan insha Allah waan dhageystaa hadaa jeceshihiin waa idinla wadaagi doonaa hadii aan soo dhageysto insha Allah. أنا mahadsantihiin subscribe like xagiina waa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.